qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa fadhiga maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland waxay hor keeneen xeer cusub kaas oo xeerka ciidanka qaranka iyo sidoo kale wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka maamulka maaliyadda markii uu fadhigu furmay ayaa xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuce oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha waxa uu sheegay inay wadaan urinta xeer cusub kaas oo xeerka ciidanka qaranka marka wamsho sharciga ciidanka qaranka dawladda Soomaaliland iyo garsoorka ciidamada waxa halkaas waa urin waa muujin wax soo gudbiyay gudoomiyaha gudaha gudaha iyo amniga mudanayaal muleeyna ugu dhawayn ka hadlay in xeerar loo xuriyo oo dawladda loo sameeyo maanta xeerka gobolada golahani cudbiyeena la sidnaa oo aan saaxiibada muslimiin ku dhignaa insha allah waxaan la soo dhawayn واو اسبوع كيسو في عايز احيو اوكي شي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كشف تحل مفرم 10 دولار بعد كشف بنكرتها شنبات كشف بنكرتها شنيه تومبات كشف بنكرتها لبات تومبات كشف بنكرتها